goobtu waa Hargeysa Dollar Store iyo Siciid. Beerti xurriyaday huna bara caafimaadiyo kurleysku banta baxsani Hargeysa. Toor Hargeysa joogay. Kaa guddoomay baa tahay diga. Kaa guddoomay, anaa kaa guddoomay. Soma, idinkuma, okay. Salaam baa hadduuna kaaga timid xeebihii Badweyne. Allah, Muqdisho. Ah. Soma. Xeebihii Banaadir. way lacagta laga marag laakiin lacag laga marag imka waan ururiyay laakiin waxaan israahda ma taqaana wali wax xumeys wali wax xumeys okay dadanka lacag waa shirkad ku keenin kara baasha lagu sameeyo lacagta lacagta ma hayo taas keen bay hadduu ku jecel yahay taas keen hay ma taalay inagu shaqeynaa arku keen anaan ka dilinaay baasha way marka anaga way ka dilinays may adim ku dilay asisuna aanu u qasay way suna aanu u qasaysa abitaa ku jecel yahay abitaa ku jecel yahay aad u cabaa wuxuu cabaa cambaha anaga asir عصير مانو عصير كاسا اوغو تابن اسم دولي سعدين وحي تري نكا اغي اسكف ناي نكا اسكف مديني سا هاد دوم دوم هير هذي اسكاك هيس سعيدنا اسعيد وكا قابين هاي قال لا اغلق دا داني مالو اخلي والله حال رخير انا وي اهلو اغلق دليني هاي سو ماها وكال عكتا وصور عيه كالي لاب نين نول waxa badiro bajaq oo kala kacsan ana waxay caay wallahi kuma caanay ana dush dush bajaqata dush dush yani bajaq tiyar sanata tiyar sana ha adiguna waxa tahay mid dabki ka dhaco baytiin la wada dush dush waxa kala mushteeyay waxa jilcan